madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland maxamuud sayid aadan ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo biyogelin ah oo laga hirgelin doono duleedka magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose dhagax dhiga kadib ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay wasiirka macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland ilaahay inoo suurtageliyey in mashaariic muhiim ah oo dhanka biyaha maanta furayno alxamdulilah mahad kasta kow cid kasta oo kasoo qayb qaatay barnaamijkan waxaan isleeyahay madax ka gaadho meesha madaxweyne ku-xigeenka nala joogo hadal badan ma sii jiro waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad golaha wasiirada oo runtii kasoo qayb galay barnaamijkan dhammaantood guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka cid kasta oo mas-uuliyada meeshan joogto magacda degmada ku-xigeenada guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenada xildhibaanaha nala joogo sidoo kale j c c i wasaaradda waxaan isleeyahay saraakiisha ka socota macanta biyaha iyo tamarta dhammaan kasoo qayb galayaasha ay ugu dambeyso shirkadii de barnaamijka noo waday iyo baha saxaafadda wasalaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa kadib sida aan ognahay waan ka horaan ugu hadlo waxaan ku yidhi mar hadduu madaxweyne ku-xigeenka jooga annaga ma lihin hadal badan laakiin waxaan rabaa inaan arrintan maadaama ay wasaaraddu qusayso aan u sheegno ganacsatada runtii iyanoo faa'iidaan dadkuna wax ka faa'iidaan doonayo inaan u sheegno biyaha iyo korontada ma aha wax aada looga ganacsado runtii waa nolosha bini-aadinka dowladda runtii waxaa istraatiijiyada ka mid ah cid kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijyahaas asaasiga in lasoo dhaweeyo sidoo kale wasaaradda macanta biyaha tamarta siyaasadeeda waxaa ka mid ah inay biyo keento oo runtii dadkaas ganacsatada ah ee hoosha sii waday runtii barnaamij weyn oo ballaaran oo maxay ahayto ayaguna anfacay dadkana anfacay waxaa laga rabaa dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda barnaamijka u xil saaran sida la sheegay shirkadaha wada barnaamijkan waxaa muhiim ah inay ka qaybgeliyaan dadka dhan oo jooga deegaankaas ugu dambeynta ayaa waxaa isna dhinkiisa hadal ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland mudane maxamuud sayid aadan wuxuuna sidoo kale uu soo dhaweeyey xaruntan cusub ee jubba water sida ay ugu dhiirintahay biyogelinta ay u samaynayso deegaanada ku hareeraysan nawaaxiga magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose nasiib bay noo tahay in meeshan quruxda badan oo aan u doorannay garaafitiga dhulka dartiis in loo isticmaalo biyaha oo laga dhiso haantii biyaha magaalada lagu sabaligareyn lahaa iyo aaggan oo ah aag deegaanka ku habboon laakiin si aad la socotaan loo deglaaa biyola'aan markaad halkan joogto baddii waad ka sarraysaa magaaladii kismaayo oo hore waa kaa hoosaysaa marka xagga saxada iyo xagga deegaankaba aaggan elaboorka u dhexeeya magaalada kismaayo waa aag ku habboon deegaanka hase yeeshee caqabadihii ka jiray waxay ahaayeen oo loo deglaa biyola'aanta marka shirkadda biyaha jubba dadaal dheer gashay deegaanada ay sahmisay beri dhaweyt waxaana soo booqday shirkad talyaani oo biyaha ka shaqayso waxay wateen maam 54 in la sahmiyey meesha ugu habboon oo kismaayo biyaha ay ka heli karto waxay ku tilmaameen aaggan yaaq bishaaro shirkadda biyaha ee jubba waa lala xisaabtamayaa waxay qabato kaligeed uma xirno shirkadaha biyahao dhan waa tartami karaa maxamed geele xasan telefishinka caalamiga star magaalada kismaayo